Soomaaliland dibaato ku filanay farqi ugu jirta waa moota ay ku saasantahay faaladeena warku waana qalinkii Cabdullaahi Aadan Umar Wayba mudallix bilood ku dhaw waxaynu si tido u haynay maleeshiyaad hubaysan iyo kooxaha ka tirsan argagixisada caalamiga oo duulan dagaal ku soo qaaday qayb ka mid ah dhulka jamhuuriyadda Soomaaliland kuwaas oo ujeedada duulankoodu yahay burburinta jiritaanka qaranimada Soomaaliland kaas oo amid wali ka socda meelo ka mid ah gobolka Soomaaliland gaar ahaan jiidaha magaalada Laascaanood duulanka dagaal ee dalka lagu soo qaaday waa mid muddo dheer ee dibadda laga soo abaabulayay inkastoo ay isaga caabiyay reer Soomaaliland si wadaninimo ku dheehan tahay iyagoona heliyo hoob la barbar joogsaday ciidamadooda Soomaajeesayaasha ah ee sida geesinimada leh u difaacaya dalkooda isla markaana dhabarka ka jabiyay cadawgii dibadda kaga soo duulay ee damacsanaa inay hubka isugu dhiibaan shacabiga Soomaaliland ee isku deegaanka ee Ilaahay meel ku wada abuuray ee aan sinaba u kala tagayn waxa kale oo lagu guuleystay in aanu dabka cadawgu ka shiday Laascaanood ku fidin deegaamada kale iyagoona ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland cudud ciidan ku suura galiyeen inay fashiliyaan dhammaanba isku dayadii huwantu ay damacsanayd oo ahaa in dagaalka lagu fidiyo oo la gaarsiiyo gobollo kale oo ka mid ah Soomaaliland kadib markay ciidamada huwantu ay ku jabeen dhammaanba weeraradii xiriirsanaa ee ay ugu doonayeen inay ku jiiraan goobaha fariisimada hore ee ciidamada qaranka Soomaaliland difaaca kaga jiraan haddaba iyadoo uu dalkeenu maanta ku sugan yahay xaaladda dagaal oo ah mid ilaa imika ay cadawgu u soo hubaya ciidan urursanayaan ayaa waxa nasiib darra in dhagaha shacbigu ay maqlaan arrin dhiila ku ah sidoo kalena isku dhac ku abuuri karta gudaheena geesta kalena dhabarjab ku ridi karta dagaalka cadawga dalka ku soo duulay lagula jiro waayo haddii ay dhexdeena ka dhacaan dhacdooyin xumi alla inaguma keenay waxay dhiirigelin iyo guul u tahay cadawga sida bareerka dagaalka inoogu soo qaaday ee duulaanka ku ah jiritaankeena dadnimo iyo dowladnimo soomaaliduna waxay tiraahdaa oo ka mid ah maamayooda balaayo madax la qabta ayay leedahay ee malaha mid la qabto taasoo ah oraa xambaarsan xigmad inoo tilmaamaysa in wixii balaayaha bilowgeeda la soo afjaro ka hor inta aanay baahin ama aanay meel fog gaarin sidaasi daraadeed waxaa dhammaan reer Soomaaliland shacab iyo dowladba hadda la gudboon in sida ugu dhaqsaha badan looga wada tashado sidii ragga huweysan ee isku urursanaya buurta gacan libaax looga soo dejin lahaa ka hor intaan wax dhib ah dhicin waayo maanta Soomaaliland in dhibaato ugu filanay faraqaya ugu jirta waa samidaan ka qaadayn ceeb iyo magaxuma toona hase yeeshee haddii aan marxaladan ku jirno dhexdeena qoryo isku qaadano oo cadawgeenu naga helo fursad waa taa mid aan ku jabaynaa ee ay nagu reebi doonto foolxumo iyo nacasnimo aan weligeed naga hadaynin kadib marka dhulkeena la qabsado shacbigeena la laayo inaguna dhexdeena aan dagaalano maanta oo kale ma aha maalintii aan gudaheena eeg lahayn balse waa maalintii aan afkeena maalkeena iyo muruqeena u jahayn lahayn dhinaca cadawga dibadda inagaga soo duulay sidaasi daraadeed wax loo baahan yahay inaan si degdeg ah xal lagu raadiyo wixii galdalooyina ee dhexdeena ka taagan iyadoo laga bilaabayo ragga hubaysan ee jabhada sheegtay ee galay buurta gacan libaax lana xalinayo tabashooyinkooda wixii macquul ah ee ay liqi karaan shacabiga iyo dawladdu intaasi waxaan ku soo gabagabeynayaa faaladii warka oo uu qoray Cabdullaahi Aadan Umar Wayba waxaan idinla socodsiinayaa anigoo Soomaa Cabdi Goole.